السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وسلامة لما أنا خيرت شرفت له مكس وجوتان وحرة إن شاء الله كان يعني ذكروه ذابه وردق دق أه وخذ متقنا صور دعي ما كان دق دق عليه هاي وركاسي وحوكر دعي ذلك كينيا وليبه وحوكر دعي غير اللي هذا ما تو ورد حيسنا جارزة يهني ربي بس خبر كاسي دق دق أه أنت أنا إذا نبغى ذاكين كهر وحان جعل لاي ينا سبسكرايب لايك شير ينا نوصرتان ان انا نودي ريغريسان ما داما مركزتا واد مقالضا نغا اتفافيسان ينا بونا اي نوتا هاي دي ريغرين ايا فرحات انتا سيها دان كرسو اللابتو توغو هويسان او سحر فاديسان اسكسو هويي يا متغانا وحا اي ويرر اي كسو قادين بنجي وين او كيالة دلك كينيا بنجي غاسي مقعيسا وحالي ردا يكوتي بانك sida isaga laftiisa oo bogiisa Facebook ah oo ku faafiyay kuna sheegay tuugadaasi xirfadaysan ayaa ma taqanay isa soo abaabulay sida laga dareemayo waayo waxa ay wataan qoryaha noocyada kala duwan bay ma taqanay wateen markii u horeysay ee bankiga isoo galayeen waxay ka warqabeen in muddana ay ilaal sanayeen bankigaasi habka u shaqeeyo meeshii faristan ee waxa askarta ilaalisa iyo wixii lamida markay ogaadeen intaasina waxa ay sameeyeen isoo abaabuleen gaarina soo qaateen iyaga ay leeyihiin ee ku soo dageen bankiga agtiisa sida aad aad ka dhahan kartaan muqaalada idin muuqda ee CCTV kaameradu ay duubtay markay bankiga ay imaadeen yaa way isqabiyeen kuwana waxay toos u aadiyeen askarti ilaalinaysay bankiga kuwana waxa ay sameeyeen iyaguna in ay difaac kore ay ka galaan meel u dhow bankiga halkaasina ay ka difaacayeen askarta dheeraadka ah ee gurmadkay imaan doonto fiiri xirfadaha ay sameeyeen kow waxa ka mid ah markii ay u imaadeen askarti fadhiday irid u horeyso yaa markii askartana way fadhiyeen laakiin haddii dad ma ahayn inta badan maaha difoona ama ma taqanay laha dhibba dhici ma aysan ahayn nimankan waxay ogaayeen bankiga shalay in lacag aad u badan oo intaas bilyan in la keenay bay ogaayeen waxay yireen marka inay askartana qabtaan lacagtana ay dhacanta gudaha ay galaan kadib waxay sameeyeen marka askarta u imaadeen qoryihii ku qabteen qoryahoodii la qabsadeen adiga war haddii matanti soo hoos laga geliyo ka haysteen lagula qabsado way adag tahay marka iyada dadkaasna helayaan gurmad iyo dad mataqaana markiiba ka caawin kara haddii adigu aad isku daydo in aad wax rido waxaa suurta gashay marka in nimanka iyaga ay bankigii askarta intay qabteen ay bankigii ay geliyaan gudaha u geliyaan markay gudaha ay u geliyeenna ay dadkii ku jiray meesha kulli ay fariisiyeen si ay u dhacaan bankiga waad waxay u socdeenbo intaasi ee mataqaanayay ahayd markay u suurta gashay intaasi haddana waxay sameeyeen kuwii banaanka kore joogayna iyagana dhufays bay galeen waxay moodaa dad xirfadaysan oo in badan mataqaanay bangiga soo dhici jiray in badan mataqaanay waxaa soo sameynay yaad garan kartaa xataa raggan iyaga waa dad tababar leh waxaad dareemaysaa xirfadooda iyo qaabka isku aaway maad ka dareem kartaa waayo qofka haddii uusan soo marin xirfad qori sida loo rido iyo wixii lamid ah kuma dhiiran kara inta badan arrimahaas caynka way ku adkaanaysaa markay gudaha ay u galeen bankigii oo dadkii mataqana ay fariisiyeen ay damceen inay lacag inay dhacaan kolley inaad ogtihiin moogay bankidu waxay leeyihiin qolal gaar ah oo dhaqso aan lagu jabin karin iyo mataqana ay leeyihiin marka manajergii qolkaasi ku jirayba markiiba wuxuu mataqana uu u diray kol booliskii una u sheegay in bankigoodii la dhacayo askarna ay ku jiraan tuugo askartina gacanta loogu dhigay isla markiiba mataqaana waxaa soo baxay gurmad yaa mataqaana soo aaday halka iyada ahayd bankigii laakiin gurmadkii maxay la kulmeen markii arrinta meesha taalla waxaa weeye oo weliba lama filaanka ku noqotay markii gurmadkii uu yimaaday meesha iyada ah waxay la kulmeen iska caabin banaanka raggii joogay lagu talagalay in askartan dambe imaanayso inay la dagaalaan marka iska caabintii waxay sababtay marka in askartii banaanka joogtay ee gudaha ay soo geli waayaan nimankana gudihii ay ku jiraan marka xaaladdu hadda waxay maraysaa marka in nimankan gudihii ku jirnaa ay gudaha ku ajran yihiin askartiina banaanka la isku haysto
askartii iyo niman kalena ay banaanka isku haystaan halka ayada ay la isku xabadeynayo. Weliba gurmad degdeg baa mataqaana ayaa loo sii dilayaa si bangiga mataqaana loo badbaadiyo iyo dadka ku jira intaba. Haddadan aan idinla hadlayno ragga iyaga ah iyo dad iyo muxuu ahaa bangigii iyo lacagtii iyo dadkii iyo nimankii dhacay kulli mataqaana gudaha kuwada jiraan oo mataqaana way socotaa iska caabintii iyo xabadii intii mataqaana way socotaa weli mataqaana ma dhammaanin. Laakiin dowladdu weli waxa ay wadaa dadaal ku saabsan arrinta iyada ah sidii loo samata bixin lahaa dadka iyaga ah iyo muxuu ahaa lacagta meesha taalla aan la bicin. ilaahay had wax lacago ay qaateen ma ay jirto, waayo lacagtu waxay qaadan lahaayeen markii ay u suurto gasho intay bangi gudaha intay u galaan boolis dheerina aysan imaan nimankan ay gacanta ku hayeen bangigii matan u suurto gali inay matan ay dhacaan. Laakiin markii ay nimankan ay qafaasheen gudaha ay galeen xaaladdu way fashilantay. Marka fashilkaasa wuxuu keenay marka inay gudihii waxba ay ka qabsan waayeen. Marka bangiga ayaa waxa uu sheegay Equity Bank mar matan ay qoraal ay soo dhigeen in macaamiishooda meel kasta oo dalka gudihiisa ay ka joogaan aysan wax dhibaato ah aysan ku yeelan doonin, xataa haddii la dhaho lacagta iyada ah, in lacagihii u taalay bangiga ay tahay safe, nin kastana akoonkiisa sida uu furnaa iyo qaabka u shaqeynayo in mataqaanay caadi u yahay uuna shaqeynayo, lacagahoodin mataqaanay ay helan yahay. Dadkii kayaanka ahaa aada bay u walaaceen markii la yidhi bangigaasa mataqaana la dhacay lacag intaasaa taalay, nin kastaba akoonkiisii mataqaanay aada buu u walaacay. dad badan oo xataa lacagoomaha lacagta mataqaana markiiba kala baxaya mataqaana ayaa jiro iyagoo cabsi ka muujinaya bangigu amii mataqaanay uu kacaa oo hadhow dhibaato badan kaaga timaada ay wax lamid ah. Laakiin bangiga wax saas ku kacayo iyo fudeedka iyada ah ma ahan, waayo waxaan horaa looga taxadaray. Haddana dadaalkii waa socdaa, waxaan rajayn doonaa insha allah in tuugadan iyo ragga dhibka geysanayo in lasoo qaban doono oo mataqaana cadaaladana ay mari doonaan. maalmahan basaad ogeydeynba waxaa mataqaana dalka kusoo badanayo niman burcad ah, kuwaas oo caruurta afduwanayo, gabdhaha afduwanayo, bangiyada mataqaana dhibaato u geysanayo, meelo badan dhac mataqaana ka geysanayo. marka tuugada iyada ee xirfadaysan haddana awal tuug iska caadi ayay ahaayeen, laakiin hadda waxaa dareemi kartaa inay yihiin tuuga xirfadaysan oo xirfad gooni ah lasoo baxay inay yihiin ba mataqaana ayaa dareemi kartaa. calaa kulli xaal waxay noqotaba dowladdana hadda dadaal uma yaro, way wadaa dadaalkeeda, waxayna mataqaana isku dayeysaa in dadka khalkhalka gelinaya amniga in mataqaana lasoo qabto gacan bir ah lagu qabto, dalkana amnigiisa iyo dadkii maalgashanaya iyo maalgashaash kulli sidii mataqaana inuu yahay adduunkan mataqaana dhan uu ka dhacaa in burcad ee wax weerarto ee wax dhacdo Mareykan buu ka dhacay meel kasta mataqaana waa ka dhacaan wayna ka jiraan, wax iska caadiya weeye, wax hadda mataqaana nagu cusub ma ahan. laakiin haddii ay dhacdayna waxaan rajaynaa insha allah in iyadana bedelkeeda la heli doono dowladdan wax badan ay ka qaban doonto. daawadayaal, waxaa intaasi aan kusoo gabagabeynayaa programka kooban ee ku dubmaraynay dacidda loo geystay bangiga Equity Bank ee ku yaala Matu. insha allah wixii kale ay kasoo kordhana halkan aad kala socon doontaan. waa mahadsantiin.